الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. فضيلة الشيخ الدكتور كم هسيس ودوينتيسا كنت نين عربة وقبيلة وحيرين أيب كم إذا بيتيسا كحامل تمر إلى يثرب ليأكل أغمر إرادو مدينة منورة آذة يا وهدنا إرادو عن قاضنا يا انت سو جوني oo timir ah madina timir ma laga baahay isma baadina madina timir ma laga baahay laba baahna marka inaga dabcan meesha culuma joogta hadaba meesha iska barakeysan tahay laakiin bar hadii la soo gaaray ba hadiyad aan gudbin lahayn ikhwani ay tisaddahaad hadithka waxay leedahay wa khaliqin naasa bi khuluqin hasan dadka dhaqan wanaagsan kula dhaqan nabiga sallallahu alayhi wa sallam waxa la naga doonayo ah dadka inaan kula dhaqanno wuxuu ka dhigay nakara kadibna wuu sifeeyay wuxuu yiri xasan buu yiri hadaba akhlaaqda min xayfi hiya isku soo duuduuba wa immunity system wa qaybta jihaazul manaacaha qofka binaadamka ku jira haddii jirkaaga la rabo in cudur la qaadsiiyo waxaa la dilayaa jihaaskaas jirkaaga ku jira ayaa la dilayaa si cudurkii jirkaaga uu qaado qofka marka la rabo in islaamka laga marin habaabiyo ama meel kale laga tuuro akhlaaqda laga dilaa inama lhumul akhlaaq wamaa baqiyat fain humu dhahabat akhlaaquhumu dhahabu waatanu lahaa shawqi umadoo dhanba akhlaaqdan bay ku jiri kartaa haddaba waxaan rabaa inaan ogaano maxaa loo dilayaa jihaaz ilmanacahaas maanta saad ogtihiin waxaan nahay 320 caalamka halka hunduusku ay ka yihiin 15 buudhiistaha ay ka yihiin 7 yahuudda ay ka yihiin 2 waxaa la rabaa marka weelal weelashaas maran in la buuxiyo dadka lagu buuxiyo waa da'yartiinan meesha joogta waxaa la rabaa marka akhlaaqda la idinka dilo sida duwalkii Spain iyo Portugal Al-Andalus la soo dhihi jiray oo muslimiinta 800 sano ay maamuli jireen waxa keliya uu cadawga uu ku furta waxay ahayd in da'yarta sidii noo kala akhlaaqda laga dilo uu ogyahay cadawgu in uusan soo jibaaxi karin qalcadeenna diineed isaysigeenna ijtimaaciga ah isku duubnaanteenna ummadeed ma soo jibaaxi karo laakiin haddii qufulkaas jihaaz ilmanaaca ah waa idinkii haddii laydin soo maro wax walba way sahlanaanaya walidaalika zweimer mu'tamarkii weynaa ee lagu magacaabo almukhatataat alisticmaariya wixii colonizamka ama isticmaarka waxyaabaha ay ka tageen dardaaranada waxaa ka mid ah ilan mu'tamar marka laga tagay towsiyaad bayaanaad buu leeyay wuxuu yidhi qolyaha kan ee muslimiinta ah kama adkaan kartaan ilaa aad ka saartaan islaamkooda kamana saari kartaan ilaa aad goysaan xiriirka ilaahay la leeyihin mana goyn kartaan xiriirka ilaahay la leeyihin ilaaha ilaa inaad akhlaaqda ka dishaan weyaan wa sababta keenta qur-aankeenna min alifihi ilaa yaihi isagoo manduuma akhlaaqiya iswata oo moral iswata ethic iswata ayuu ilaahay subxaanahu watacaala u soo dejiyey saa darteed waxaanu helaynaa axaadiid fara badan iyo aayado fara badan markuu ilaahay uu leeyahay wainaka lacalaa khuluqin cadiim caaishana ay leedahay fii xadiidi albukhaari kaana khuluqu lqur'aan nebigana uu leeyahay khuluq markuu sharxay wuxuu yihi albiru xusnu lkhuluq gadaal uwad xusnu lkhuluq albir albir fasir laysa albira an tuwallu wujuhakum qibala almashriq walmaghrib walakina albira man aamana billahi walyawmi alaakhir wa aqaama alsalaata wa aata alzakaata والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون تقوى ذا وحي سوسعتي أو لون تبرت أي مرتي وحي سوسو بيشبتي وحي لون ديال خلق الحسن برب مري لون تاسو صام مري آخر كتقوى النقطة حديث وحي سوسو إيمان يقيم تشيخ الكامل هذا أخلاق ذا سيادة نبي صلى الله عليه وسلم سيقار وأمان وغير إن من أقربكم إلي مجلسا ذاتك أني أكتي ذا أدو ذاتك إذن كبوان أكسن يوم القيامة أنا أني مجلس كيغا أدو قف أنا مجلس كيغا نبيك صلى الله عليه وسلم هذين المياجر أيضا ويدي موحد جرى قف أنا ربي نبيك الله فارس يوم القيامة
inagoo dhan waan raadinaynaa. Halkaa nabiga wuxuu yidhi, marka dadka aniga iigu dhow oo dadka akhlaaqdoodu wanaagsantahay, kuwa iigu fog oo agteeda aad ugu fogna waa kuwa akhlaaqdoodu xun tahay, buu yidhi nabiga sallallahu calayhi wasallam. Qodobka kale wuxuu yahay wakhaaliq innaasa, haddii la yidhi annaas wuxuu noqon karaa muslim iyo gayri muslim. Wakhaaliq almu'min maaha, wakhaaliq almuslim maaha. Maxaa yeelay ninka kan ee muslimka aanan ahayn haddaan ku hormaro kelimaadkan tirada badan aan aqrinay waxba ma tarayaan haddii falkeennu uu yahay fal aan akhlaaq wadan. Walidaalika wuu run sheegay ninkii mufakirka markuu yidhi maqaamu waaxidin fii alfin khayrun min maqaali alfin fii waaxidin. Hal qof dhaqankiisa wuxuu saamayn karaa, wax ka bedeli karaa kun qofood, halka kun muxaadaro oo la jeediyey, kun kitaab oo la qoray, hal qof aanay bedeli karin. Maxaa yeelay ninka kana muslimka ahayn wuxuu arkayaa sida punctuality u tahay, markaad ballan dhigataan waqtigii saad uga soo baxaysid, wuxuu indhaha la raacayaa markuu hanti uu kuu dhiibto sidaan isu dabamarinayn, wuxuu la socdaa way of behaviour saad u dhaqmayso, intaasuu la socdaa inta weynta marka uu kasbanay. Walidaalika ahmiyaddan ay leedahay dadkii gaalada ahaa akhlaaqda halkay ka qaateen waa intay. Diinkooda maxaa ka soo haray? Christianity, Judaism, maanta maxaa ka soo haray? Akhlaaqdu baa ka soo hartay. Inta unbaa la leeyahay dadka ay u sheegaan akhlaaqdaas iyada ah islaamka laga qaatay. Walidaalika buuggii la dhihi jiray How to Influence Friends, Kayf Taksib Asdiqaa, oo late 80s buugagta best selling books ahaa fil caalam, qofkii min taraf ilaa taraf aqriyaayay ama aayad buu soo xaday ama xadiid buu meel kale la aaday, uu ingiliish buu ka dhigay. Dadkuna maanta waxbay u arkaan inuu bogto foqoshuu ku wata buuggaas, laakiin qur-aankan ilaahay marka dib loogu laabto macnahaasa ku soo baxay. Haddaba ninka kan ee gaalka ee deriskaaga wuxuu wax kaga qaadan karaa bihada. Walidaalika waxaa la ii sheegay, waadnu ku aragteen maqaaticdaas, axadu ducaad nin suudaani ah islaamtiisa waxay daryeel gaara ay siin jireen islaam iyadoo maaragtay ingiriisa oo da'a, waad ogtihiin dadka da'da ah ciyaalka waa ka tagaan, lama darayo, waxaa la geeyaa guri guri, marka amaba isbitaal dadka waaweyn baa loogaga tagaa, cid daryeesha ay markaa malaan. Wiilka waxaa laga yaaba inuu soo xaadiro ay gabadha ay dhashay, waxaa laga yaabaa inay soo xaadiraan marka dhaxalka la qaybinayo. Inta ka horeysa ma arkaan wax tiritaareyna malaa waxa. Ninkan marka uu ku dhigay waa nin marka salaada marka uu socdo gurigu maraa waxbuu u keenaa, wuu tiritaaray, wuu ka warhayay isaga islaantiisu isku bedelaan, isbitaal markay u baahato way ka dabcan. Aakhirkii markii ugu dambeysay ay naf baxaysay ayay waxay tiri, horta waxaan u baahanahay bay tiri, waana shahaadanayaa sida la tilmaamayo. Kadibna waxay tiri dhaxalkii aniga dhaxalka waxaa la siinayaa bay tiri ninkan suudaaniga ah, kuwan aan dhalay ee iyagu soo orday ee markaan anigu dhintay yimid kooxayaa laga siinay. Halkaa marka islaanta waxaa bedelay, dhaqanka wanaagsan baa bedelay. Waxaa kaloo iyadana aan raacinayaa qodobka kale, diinteenna akhlaaqda wanaagsan nacam iyadaa jannada lagu galo miftaax. Waxaa la yowma alqiyaama athqalu shay'in fii miisaani alcabad, xadiidka saxiixa ah, waxa ugu culus ee miisaankaaga cuslayn akhlaaqda wanaagsan. Haddii akhlaaqdu ay iyadu dhantaal gasho ama ay kala dhantaalanto oo halkii la rabay ay gaari weydo, qofkaas waxaa laga yaba inuusan janno aanu gelin. Walidaalika arag in salaad keliya janno aan lagu gelin, soon keliya zaka aan lagu gelin, zaka keliya aan soon aan lagu gelin janno, waxaa muujinaya xadiidkii Abu Hurayra yowma alqiyaama waxaa iman doona nin, xadiidkan la socod, waxaa iman doona qof haa, muxuu la iman doonaa salaad fara badan, muxuu kale la iman doonaa zaka fara badan, muxuu la iman doonaa soon fara badan. Haddaba baabul cibaadaad baanu maraynaa. Salaadiisa ninka kan muxuu marayaa? Leefal kuu marayaa, meesha ugu sarraysay. Baabul cibaadaad baanu ku jirnaa, soonkiisa leefal kuu marayaa, halka ugu sarraysay. Baabul cibaadaad baanu ku jirnaa, zakadiisa halkay maraysaa, halka ugu sarraysay. Intaa meela socotaan, saddexda shay ee ugu muhiimsan arkaanul islaam waa ku guuleystay, very successful, ila xadna wuu ku guuleystay oo jalad marka marmala. Laakiin wuxuu yimid waqad daraba haada washatama haada wa akhada maala haada. Laakiin wuxuu soo meesha yimid isagoo kanna dharbaaxyo liqsiiyey, kanna u aflagaadeeyey, kanna xoolihiisa uu dardaray, midna uu shankuulay. Shankuulo ma taqaanaa? Waa la yaqaan, waa ka soconayna. Nin walba waxba u geystay. Walidaalika nabiga sallallahu calayhi wasallam markaasuu leeyahay waxaa laga qaadayaa xasanaadkiisa, markaasaa iyagii la siinaya. Haddii wax la waayana lafihiisa loo soo dhaadhacay. Waxay dhahaan marka aakhara marka la joogo marka keliya qofka laba mar buu maynis gelaya, profitkana maynis buu ka gelaya, waa faa'iidadii
lafihiin waa loo soo dhaadhacayaa marka kan hadii xasanaadkiisa la waayo uu noqdo nin iska zigzaaga uu ka sheekeynaya sheekha oo salaadiisu maalis ay ku jirto oo wixiisa dhan maalis ay ku jiraan waxaa loo soo dhaadhacaya wixiisa kale halkaa way marka meesha uu tilmaamayo nebiga sala allahu calayhi wasalam haddaba yowma alqiyaama waxaa iman doona khuluqdaas oo qofka waxa u weyn lagu hormariya akhlaaqda markaas si loo kobciyo waxay u baahan tahay daraasaadkeenna tarbawiga ah hadday noqon lahayn madaarista hadday noqon lahayn iskuullada hadday noqon lahayn jaamacaadka inta waxaa loo baahan intuu soo galo manhajkeena inuu soo galo walidaalika waxa ugu wanaagsan ee qofka lagu barbaari waa akhlaaq iyadaa furihii ah waxay dhahaan western studies integrity waxay dhahaan integrityga waa qofka inuu dareemo inay marba kamerado ay hayso diintaana loo sheegta muraaqaba yacni bimacna haddaanay kamerada xitaa aanay ku hayn qofki inuu dareemo waxba inuusan xadi karin ama uu isyiraahdo bahashii baa kugu wajahan oo diiraddaa ku saaran diinta waxayna bartay marba inuu integrity ku jiro walidaalika macno ma samaynaysa inaan ku dhaho internetka ha gelin baabka meesha ha gelin fasaad buug ha furanin fasaad buug ha furanin ma aragtay meeshan ha gelin qolada ha la hadlin kan ha la fariisan kan waxa weydiin macno ma samaynaysa waxaa macno samaynaya in aan kugu xiro qalabkii kuu suurtagelin lahaa kan beenta sheegaya inaad tiraad been baad sheegaysaa kan zinada kugu yari inaad tiraad soco kan ma aragtay isku dayay inuu madaxaaga u bedelo in aad markaa tiraahdid iga soco walidaalika organisationaa shaqaysanaya ikhwaani organisationada freemasoniska weli bishan marka la gaaro shaqadoodu aad bay u badan tahay waxaa shaqaysanaya qolaha liberalismka wax kale maaha tv-yadaad ka dareemi karta inkaaskooda waxaa shaqaysanaya wax alla wixii organisation walidaalika waxay dhahaan ilaa 25,000 organization oo shaqo kale aanan qabanayn waxa ay ku dhaqdhaqaayeena ay tahay hanti gaaraysa 100 milyar baa shaqaynaysa wabilakhas maalmaha la leeyahay high seasoniska oo kan hadda ku jirtaana maxaa yeele waxaa meel walba marka la xiro dabcan meeshiina waan garanayaa inay saas noqon karto oo suurtagal meel kasta marka la xiro yurub waqtigan marka la gaaro season christmaska marka la xiro waxaa furan meesha khamrada iyo khamaarka iyadoo lama xiro maxaa yeelay waxaa la rabaa fasaadkaas marka inuu meeshiisa u gaaro awajkiisa inuu gaaro dadka laga shaqaysanaya waa da'yarteen waa dadka laga shaqaysanaya walidaalika qofka marka akhlaaqdiisu ay dhimato wuu bahdalmaya inuu xaday waxba lama aha inuu xisdoomari waxba lama aha inuu marka uu yidhaahdo dadka jeebkoodaan geli waxba lama aha in aanu waalid ixtiraamin waxba lama aha walidaalika hala yaabina maanta da'yarteenna ama ha noqdeen kuwa wadamadeenna jooga ama meelaha wadanka ku dhow wadankeeni labaad oo kale meelahan aan joogno iyo meelaha aanu ka nimid barnaamijta maanta aad arkaysaan ee aad la basgareeyo waxaa ka mid a los boys los boys barnaamijku wuxuu diiradda u saaray nimanka da'yarta soomaalida hadda haddii ducada la furo markii waxaad arkaysaa in la shuyuukhda ha usoo duceeyo ilmo saa naga noqday waxaa dhibta maanta ah haysato amaba focuska la saaray ama guryaha laga saaray waa da'yarta macalin waxaa la og yahay ninkan da'yarta ah ama kan isagu da'diisu weli ay yartahay in laba shayba la marin karo in la marin karo shahwadii oo jibiliyan oo innately ugu beeran tahay shahwadii oorde waa diyaarsan tahay iyo shubha markaa la geliyo akhlaaqdaas si loo dilo keliya maaha in tv-da lanoo soo maray keliya maaha special design websites keliya maaha in laynoo sameeyey xataa waxay soo gelaysaa macalinka physicska dhigaya 1% buu markaa kuu soo marinayaa kan maaska dhigaya 1% buu soo marinayaa waxaa laga yaabaa inuu ku yidhaahdo anugu fakarkayga waan dhiibtay laakiin adigay kuu taalay waana sababta keentay dadka da'yarteenna meelahan markii waxbarasho ay tagaan markii waxaa bilaabay inuu keeno asiilo oo noocan maa santaag uu ku jiro oo uu leeyahay diinka waxaa la rabay saa inaysan ahayn waxa ugu horreeya weeraray waa xuduudii waxa ugu horreeya weeraray waa dastuur inuusan diinta aanay noqon karin waxaasoo dhan markii waxaad arg bay ka soo baxayaan ninkan mooga marka nin baa u soo shaqo taga isagu wuxuu moodayaa inuu baraya physics wuxuu moodayaa inuu sciences uu barayo laakiin wuxuu baraya howlo kalu baraya maxaa nabiga waxay dhahaan kul maa min khaslati min khisaali alkhayri ilaa wajtamacat fi lmustafa muxamadin salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wax alla wixii khayr aad sheegtay nebiga isugu tagtay wax alla haddaba waxay dhahaan marka si qofka uu u gaaro waa inuu ka fogaado arkaanta khatarta ah
أسيء الخلق كو جهله إسقاط ذلك أخلاق محمد الجارسي عذرك سقف غير وأنا سكرت شيء لكن صرت جل أما أه إنه وحبرشة وتجو أمرارك أي بيل إنتي وعين وحبرشة إنه أدران تيو حي كده مركو إني إغنورنس إيمان جهل إيمان جهل أخلاق حلو كذا أخلاق حلو لبا شهوده أخلاق حماي كانتا محل مركو قف كده مالح حن وقلب أما مصوره حن وضاوضه أما معاكسات وضاضه وقسم أما ما تنا وشهوه مكفكر جهل كان غضبك أما عرض جهل كان وحكينا أخلاق حمضة غضب إيمانه قريه إنه فروي كوبا تمحكينا وحكلام قفوا عروني وغضبوا كل تجيان إسلام تيار كحسن غضي وار كحسن وحن معنا له نس لاريس مار وح وليته أي قريه كوبا برا وحكلام ما أخلاق حمضة كترجميسا أي ظلم وح وأخلاق حمضة وحيدا المركة المركبات الأربع أياجرة أي الظلم والشهوة والغضب إيه يمارة جهل أفرت واحدة عن أسيء الخلق لقوم عابة وماشي كتم هذا النبي صلى الله عليه وسلم لفظ جامع وخالق الناس بخلق حسن هذا الدراسات كانت رضا بضان إلى نور ديجي سوسيولوجي اللي حريرا مركز شقادة تكتين انترفيسنال سكيل سيا بعض قنتاء إيه محا انتجريتين نقونا إيه هو المركب وفريسة كل بدي سوء جواب إيه ورك فورس إيه من سيد المنتاليتي وحاصل ترضى بضان لنا أخرني وحالا صادر درتي ما حال صدر ذات هذه المدرسة المتكاملة منظومة إسودة قرآنية منظومة إسودة حديثية إنت لا نوصل جرجري بسوق لا نوكن إننا مركا كان نوعا ما حتى بيك وكجر هالكاس منبهر وكويا لكن قفك كتاب الله أقرين قصة يوسف كلي مجالك مساء محيا إنت إله سبحانه وتعالى درس ونقول رضتك إن الله لطف ما أرك صلوات ربي عليه السلام أرك نبي له يوسف عليه السلام يعني بمعنى حبسي يسوي كجره رياكشن مبحين ونن متواضع بني صاحبي يسوي من أربعة متفرقون ولا ليه أود الميبا ومن يمرك رسولي وجاء بكم من البادو من بعد أن نزغ الشيطان بيني وبين إخوتي إن ربي لطيف لما يشاء كما هذا النبا علبا اللي يقول ذي بابك عمدهن ما هذا نوهر تاقي مرك رسولي لا تثريب عليكم اليوم هذا فلما جهزهم بجهازي هذا وحلا وحي مركي يوصل الشمس سر سدين وحده وسينا يا مركي ببضاعة مزجاة وكرنا يا وحاصدا ووح كي من أخلاقنا الناس هذا أخلاقنا وناس مررنا إلى برنا وحن كهلنا هذه المنظومة القرآنية يعني هاي سنو إلى هنا بالله توفيق.